madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maalmihii la soo dhaafay booqasho shaqo ku joogay boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha oo ka qayb galayay shirkii degdeg ahaa ee jaamacadda Carabta iyo midkii caadiga ahaa ee ururka iskaashiga Islaamka ayaa waxa uu mahadceliyay boqorka dalka Sacuudi Carabiya iyo dhaxal sugaha dalkaas, wuxuuna ugu mahadceliyay sidii diirneed oo loo soo dhaweeyay si wafdigiisa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa inta uu ku sugnaa boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya waxa uu kulamo gooni la qaatay qaar ka mid ah madaxda dalalka iskaashiga Islaamka oo kala hadlay xaaladda Soomaaliya sidii dawladda gacan looga siin lahaa dib u dhiska dalka. Dhanka kale, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo saaki u kicitamay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda ayaa dhowr saacadood oo ku hakaday magaalada Addis Ababa, halkaas oo garoonka diyaaradaha uu ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya mudane Abiy Ahmed. Wadahadallada ay yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa xoog lagu saaray sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, iyadoo dhanka kale ee labada mas'uul ay isla soo hadal qaadeen xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.